Ogeysiz, ogeysiis. War degdeg ah. 72 saacadood ee ugu dambeeyay waxaa dalka Soomaaliya ka dilaacay cudur cusub oo aan horey loo aqoon. Dhakhaatiirta ku takhasusay baarista cudurrada faafa ee halista ah waxay ku tilmaameen in cudurkani yahay mid ku cusub Geeska Afrika. Magiciisa waxay ku sheegeen Farmaajo Virus 2017. Wuxuu ku dhacaa dareenka waddani nacaybka. Wuxuu markiiba haleelayaa maskaxda shisheeye kalkaalka iyo kuwa aan waddanka biyihiisa lagu korin ee ku nool Geeska Afrika. Qofkii ugu horreeyey ee laga helo xanuunkaas wuxuu noqday General Gabre. Saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa in diyaarad khaas ah lagaga qaado magaalada Muqdisho si loogu soo dhaweeyo dalka dariska ah ee Ethiopia. Ciidamada shisheeyaha ee jooga Soomaaliya ayaa lagu arkay calaamadihii Farmaajo Virus. Sidoo kale waxaa cabsi xooggan laga qabaa inuu ka dilaaco xarunta Xalane iyo nawaaxigeeda. Calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garto xanuunkan waxaa ka mid ah qabiil, qarannacay, gobolaysi, shisheeye kalkaal, hantiboo, musuqmaasuq iyo dalnacay. Waxaa maalintii shalay Khamiistii bishii 9-keedii 2017-kii lasoo saaray tallaal ku meel gaar ah oo lagu magacaabo Danta Dalka, Diinta iyo Dadka 4D. Waxaa la dhigay dhammaan farmasiyada ay leedahay shirkadda Wadani ee laga leeyahay Geeska Afrika. Haddii aad isku aragto calaamadaha Farmaajo Virus, fadlan degdeg u tag xarunta kuugu dhow ee Wadani Farmasi si lagugu daweeyo. Ha ilaawin in aad iska tallaasho xanuunkan dilaaga ah. Ka hortagga ayaana ka wanaagsan daweynta. Ugu dambayn, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Geeska Afrika ku anfaco dawada cusub ee ay dhakhaatiirtu soo saareen ee la yidhaahdo Danta Dalka, Diinta iyo Dadka. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.